الرحمن الرحيم داود يال ملك استومو غيغي يوم قلقي وين كسو غاري وحد لين هاي كلب ونعسن ومارن بيش رمضان هاي تايكو لما انتي وحزير تشيلنا وحن ذلنا هاي رمضان كريم الى هاي عماش ونعسن هاي نقا قبله كسو دواد برنامج كاره وانا كو تلقى لي بيش رمضان كاسيو وح ترتك الشحرة تريد ملك استوين جوجو waxa siyaabo kala duwan dadku ay ugu ciyaaraan tartanka kala duwan kuwaasi oo ku saleysan dhaqamada iyo deegaanada ay dadka ka soo karjeeda meel kasto dunida laga ciyaarayo waxa jira tartan isagu la xiriira bulshada isla halkaas degan bulshada Soomaalidu waxay sida bulshooyinka caalamka ba lahayd dhaqamo iyo tartano iyada u gaar ah sida caadiga ah sunnaha nolosha ay ka mid tahay in qofku marka uu nolosha maalinkii soo shaqeeyo inuu qalbihi doono meel uu ku nasto dunida casriga ah maanta waxaa lagu nastaa shaneemooyin ciyaaro kubad daawasho iyo filim balse maxaa aan ku xasuusan karnaa dadkii hore ee Soomaaliyeed waxay ku nasan jireen marka ay ka soo daalaan shaqada maalinlaha ee qabtaan tani waxay ka mid tahay waa mid kuugu muhiimsanaa ee ay waxa weeye ku nasan jireen waqtiyada galbihi iyo waqtiyada barqadii ee lala jooga ariga geela iyo xoolaha hadaba inagu ka Soomaali ahaan waxaynu maanta halkan muhiimad badan siinaynaa inaynu mar kale dib u ifafarno tartankeenii tartankani waxa uu socon doonaa inta bisha Ramadaan waxaana qof kasta oo ka qayb galaya tartanka uu heli doonaa abaalmarin maalinle ah iyo abaalmarin guud oo la siinayo qofka ugu dambeeya tartanka ka guuleysta. Abaalmarinahaas waxay isugu jiraan lacago iyo abaalmarino kale oo kala duwan. Qof kasta oo maanta ciyaartan aynu fadhino guuleysta labadayda garab, Maxamed Xasan Ibraahim iyo Naasir Cabdi Faarax, waxa uu helayaa qadar lacaga oo dhan $10 marka ciyaarta ku guuleysto. Tartanku markuu saa u socdo, kooxaysi ayaa bilaabaya 4-4, saasi ayaa loo soconayaa. Qofka ugu dambeeya guuleystana waxa uu helayaa qadar lacaga oo dhan $500. Inta tartankani socdo, waxaad maalin kasta nagala socon doontaa shaashadda CBA TV saacadu marka ay tahay 5:00 galabnimo inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Waxaan idin leenahay daawadayaal, mar kale nagu xidhno oo la soco tartankan iyo cidda ku guuleysan doonta. Haatan waxaan joognaa bilowga ciyaarta. Sidaanu sheegnay, ciyaarta waxaa hortagayay Maxamed Xasan Ibraahim, hortaga labaadna waxaa yeelanaya Naasir Cabdi Faarax, hortaga saddexaadna waxaa noqonaya mid waxa weeye qoryatuura. Marka derag way isku rayaan, hadda ku bilaabo Naasir, 12-kaaga huba gacanta ku qaado. Ma ku haysta mid waa kaadigo kaana qaado adna qaado ku kaadi. Waxa hortagay ilaa Naasir dig riya laali. Qu'est-ce qu'il dit? Moi j'étais plus qu'à une rane, voilà. شحاوي بيجي بسنفرع سيد ناسم حكور موي
qowdayaal sidaad wadaarkiisay baa hadda haatan waxaa dhacay wareegii koowaad. Waxaa hortagan lahaa maxamed xasan ibraahim, ciyaartiina waxa ku guuleystay naasir cabdifaarax. Sidaan sheegnayba saddex wareegda wada ciyaarayaan. Wareeg waxa weeye waxaa hortegayay maxamed oo way dhacday, wareegna waxaa hortegayay naasir, wareeg saddexaadna waxa weeye waa qoryo tuur. Marka waxa weeye laba ciyaarooda kamid a hadduu mid kamid uu badiyo, taa macnaheedu waxa weeyaan ninkaasi ayaa ciyaarta maanta guusha
قبل سنين هذا بالسنة فرق حصل على الأرض
marka la daawadayaal waxaan wada daawanay wareegii labaad markan hordega waxaa lahaa Naasir Cabdi Faarax dambedegana waxaa lahaa waxa weeye Maxamed Xasan Ibraahim sidaan arkaynay ciyaartu waxay u baahnayd fikir waxay u baahnayd inuu qofku godka u degayo ka fiirsado waxay u baahnayd afaridiisa iyo irmaantiisa iyo saddexdiisa iyo jarihiisa intaba inuu fiirsado waxaad moodatay maxamed inuu in badan waxa weeye uu ciyaarta diiradda ku saarayay inuu xoolihiisa isku dhaweysto ciyaarihii dhammaan uu gudiyey saddexdeedii iyo waxa weeye afarreed ku tidcan bay ahaayeen halka waxa weeye waxaa Naasir aan idhaahdo halka maxamedna laftarkiisu waxa ciyaarta aad u dadaalay balse aad moodo in ciyaarta intaasi lagaga fiicnaa mar labaad ciyaarta waxaa guuleystay wareegii labaad Naasir waxaa haray hadda wareegii saddexaad halkani yacni ciyaartii wareegii saddexaad bay hadda bilaabayaan saan sheegnay marna hordega waxaa lahaa maxamed marna hordega waxaa lahaa waxa weeye Naasir waqtigan hadda hordegu waxay u qoray tuur markaa lambar baan qabanayaa laba lambar labada lambar ayaa kala siinaya kii hordegaya waxa weeye afkan dabada nagu sheegay haddii been badalo waxaan qabanay 5-30 iyo 4-tan labadaasi lambar markaa inaan ku bilaabo maxamed 5-30 iyo 4-tan mid dooro mid baan doortaa waxaan doortay 5-30 fartan daawad yar sadan arkaysiin bade baashil daagana way la xididhaayo aniga laftarkay guday ma daawan waxa weeye 5-30 ka taan soo dhaweysay de 5-30 ka waxa weeye aan siinayna hordega calaaqada daaduna aad u la xidha maadaama oo ragga dunyada ay la fadhiyaan ay yihiin niman de dhamaantood 30 ka yar waxaan door bidnay inaan 30 iyo waxa weeye ku dhow aan siino maxamed ah wendiga adiga tagi wendiga way sayya nimay yahow daawadayaal waxa weeye saynu ognahayba mar saddexda ninka hordhaca ayaa qaada marna waxa saddex lama dhahdo jarihii markaa ninkii qaadiyey guusha ay raacaysay ayaa iyaduna meeshay timaada sidaan waxa weeye saaxiibadayba kala soo hadlay ninkii dambe degay ayaa hor qaadaya kadibna waxa ayaa hor guraya
كان مرانا وطورة كان قرار ما انت وفا لي معه وفا شنو كل حصبه بيقو وحوه كقر وايمك لكن انا صدف سنية المولى هدي مرا وحي يربح انيه انت وروح ما كقر وايه باش موت لكن ما كبو حبا سور فهمي باشن يا باشي نقول لحظة يا نمر كورة نقول تجمع ما ضبط أقولي تجمع عم بيا القضايا واحد ديا كردن بان يا يدري إذا هين دريم يعني يوم هل كهتنا أنا أدخل كنا ما قال ما كم أقول ما قال يدري بير أنا في الوقت وصلنا للخيسة ما تدين هذا بكرة وجب لي ناصره يقول بس هذا ما تباشني قاوده يا الوليجي صدحات ايا بركيسين ولا عياري وليجي صدحات waxa weeye libintu waxay raacday maxamed labadi wuleegi qorana libintu waxay raacday nasir sidaanu sheegnay ciyaari ma dhawaa oo maanta waa iba furki iyo barbilowgi raguna de waa isku rayaan halkan saad ka arkiisay waxa u baahnaa fikr waxa u baahnaa kafiirsasho حسابته مركّن بقيت شرني عرب نبدي واحد حسيت إنه بربابي لا تيجوا طبعاً هذا جود كاد يكتب يجود كاد يجود كاد واحد خو خلا الدورة ليته وواحد بحنا مسكح وواحد بحنا كبير سرشو يخبره مرقارن تي واحد بيتان لو بدي عيارة بحرة الناس وحوي أول شيء يعني برس عيارتي دم بدأ ولا يال وحوي واحد كم ترى تاج وحافك غلام يقول هذا أما في اللي لا يعبد زوجي ناصر oo raaciye xitaa handadaad fiiri goor hore way isdhiib markaa runtii dee waxa way ciyaarihii ma dhawaa saguushu maanta waxay raacday naasir maxamed inaan ku bilaabay taanan waxa way soo gudbinin jaysada waxaan markii hore hadalka siinayaa maxamed oo ah ninka ciyaarta beelowdii goor hore lagu badiyay ciyaar waxa way goortii ugu dambeysayna soo sameeyay fanacdinta dambe maxamed seen ognahay waa ciyaaru seen ognahay waa ciyaaru waa barmadii iyo barmadii waxa baracdaana guul iyo guul darun baa lagu soo talan galay maanta guushu waxa raacday naasir haa kore labada nin miyuu bay raacday marka hore ma moogtay danna way uga raacday laakiin baasha dee niyo markii horena meeshan dee waxba ka fahmi waayo tani baa dhusha dhulka ma aqaan baasha niyo uu isku wada ekaatay waan dhigaa maa kaydu ugu jeejisatay goordamu maa ka arkay idoo ugu jeesatay sagaalka walaal gudba kaaga jeestay k
ولكن سنة وحوية بالبرد مانتا مدام سادح دي عيارات اسكو حقيقة والله وكم يدقو ليهتي وانا يتورا كالحين دي عيارة فراغ الغبر برايا انا نجيرين سادح دي عيارات نوحو ما شو بني وانا نرق دي قرقر تمن قوشو انا نرق عضو فنتين قوشو مانتا وحر عضو ناصر ناصر وحو كل عياري محمد وحو نوش يقين وحو مرق يارو وحو وكل احدا وخي مرسيد وشحدا من تعو هذيك محاضرة لك تبكي عاوية نبقى عدو بحنا مستقر تنوع اي شاق اني بنت واغونتي زماشا دكتور اه ويان اي مركا عدو نك استعبا اه عدو اطرت نوع مركا دكتور حي بين بوكي قانا مكتبا اي مركا دي اوحن سيري كل اوه قوتي وهو كرسونا اوه اي نبقى ما صدح شارو كليل عياري اوه اه اسمع موقف واحد ونصيبك واسيمه يعني اه مركا دا قوتها اهو كرسونا اه أنت أقوم بتخجرها بتلاقي محمد أنت هذا كبدي ما هم عليه زبونا إنه أنا بحبك أنا ما هاي بحبك أنت كده يا رضي الله يا رضي الله كده دبارة جروب بتاني اسمه بس واحد ترى جروب كي وحوي كده لا يا رضي هي على ده بقوة هاي لقى يا واحد يا رضي الله كده بس هو كوي كان جاي كاوض بريا أنا جروب كي هادو هتيجي أنت كوي كان كاوض بس أنا جروب كي هروس على توكو كي هذا هو ده يرى حاجة دم حار رجينته حار رجيني هاي ناسي أنا أستنوب ويستو أنا أقول يستو ده دي ده ناسي بقى مرحلة عليك بدينا تقول كده برعدي برمدو بعيدو هو ناسي بقى كده هو ناسي بقى كده ده وضي الله تنوحي نجوغنا رحو يا بالمرتين سين هروشة قنيبة قولي استحى عيارتو وحو اللي يا بالمرين مال الله يا بالمرين كوبا أما وحو فاينل ستيج كمركب وخوف بتاعي هاي او كو غوليستو مان كاسينا ايدانا بالمرين غارو ليهي مان كاستو عيارينا بالمرين غارو ليهي هلكني waxa weey tan waa abaalmarinta naasir saanu sheegney waxa ku jira qadar lacageed oo dhan $10 oo aan ugu talagalay maanka afurkiisa maadaama rabadaan ay tahay waxa weey shaqo ay jirto ay jirtaa hawlo badan ay jiraan in bal qof ka maankaas oo afurkiisa shakhsi ahaan galabtaas waxa weeye soo afurkiisi iyo cidii kale wax way ku casuumayba maanta afur aan ku casuuno oo CBTV ay wax weeye qarashkiisa iyo wax weeye dhamaan diyaar garowgiisa bixisay runtii waxaan hadda si toos ah ugu rutinaya walmarinta Nasir oo saw la wareegaya Nasir toos ah dawada yaal taada wadaarkiisii baa waxa haatin noo soo gabagabaysmay wareegii koowaad ciyaartii koowaad ee for the strain maxamed xasan ibraahin iyo naasir abdi faarax sawir wadaarkiisii baa ku shuu waxa raacay naasir abaalmarinta maanta waxa ku guuleystay isla naasir ee ciyaar kasta oo maalin kasta dhacaysana dhinnu bay ku shuu raacaysa balse maanta naasir bay garabkiisa hayd haatan waxaan idin leenahay gabagabadii barnaamijkeena joognaa rabadaanka لهي عماش وانا اكسن حين اقبله السلام عليكم